sidana waxa ay mid si fiican loo soo agaasimay laguna daahfurayo mashruuca hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ee shanta sano ee soo socota ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi, wasiirada wasaaradaha waxbarashada qorshaynta, wasiirka xigeenka waxbarashada, wasiirka xigeenka horumarinta maaliyadda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay ama lagu marti qaaday munaasabadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Professor Maxamed Farax Xareeda oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay qorshahan iyo faa'iidadiisa. Maxamuud Ciga oo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children oo wada shaqeyn ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland mashruucana maalgelisay iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen faa'iidada ugu jirta wasaaradda waxbarashada iyo sida loogu baahnaa. Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland, iyo mudane Maxamed Daahir, wasiirka xigeenka horumarinta maaliyadda, oo labadooduba munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorkooda kaga aadan horumarinta iyo qorshayaasha waxbarashada ee Soomaaliland ee sannadada soo socda. Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta ee Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday barnaamijkan, waxaana uu sheegay inay ku baxaysa lacag gaadhaysa 8.2 milyan. waxaana uu sheegay in lagu taageeri doono waxbarashada Soomaaliland. Mashruuca qayb hore oo uu lahaa ayaa hore loo fuliyay, iminkana qaybtii labaad ayaa fulitaankeedii la bilaabayaa. Qaybtan iminka la bilaabayo ama socotaa, lacag sidaa loo sheegay 8.2 milyan ah ayaa ku baxaysa. Waxaana nagala shaqeynaya hay'adda la yiraahdo Save the Children. Ahmiyadda koowaad ee mashruucan waxa la siinayaa arrimaha ay ka mid yihiin tababarka macallimiinta, waxaa ka mid ah horumarinta iyo kobcinta iyo korinta mashruuca waxa la yiraahdo TVETka ama mashruuca mashaariicda la xidhiidha barashada farsamada gacanta. Wuxuu mashruucu kaloo ka shaqayn doonaa qalabaynta iyo dayactirka dugsiyada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay sida loogu baahan yahay in la tayeeyo korna loo qaado waxbarashada Soomaaliland. Waxaana uu ku bogaadiyay wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta kala duwan ee soo saara daayarta dalkan Baritan oo hogaaminaysa sidii loo taageeri lahaa isla markaana mar kasta niyadooda loo dhisi lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bacda waxbarashada, macallinka lahaa macallinka. Waxaan ku bashaari karaa islaan faqiir ah oo tabar caruur ah, hooyada faqiirkii haddii laba xabo hodhay soo ashacaa waa runta unay jahda ayaga ka wey baa ilaahda warti hooyaa iyo reeba hooyaadi maada xabaya wax fiicnooday haddaa dadka untaana nawa macalinku weligaa hitaasi ma nawa waxaad u shaqeeyaan muhashaarada ugu yar ilaa intay waaweyn anaga wax soo baray macalimintaydi baa joogta beesha ma maraya idii caafimaadkoodu ma ceebto waxa ku miyasiyeen inay idhaahdaan maaduu ardayay meel gaaray anna waan gaaray dhibaato kastaa qabay. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa kaloo uu isbarbardhig ku sameeyey sida aanay isku qaadanayn ama aanay isku galayn qabyaalada iyo qarannimadu. Waxaanu shacabka u soo jeediyey in la taageero dowladnimada, dadkuna ay doorkooda ciyaaraan. Waxaa la oranayaa maanta inuu baabka meesha u yimid tusaale yar maahmaahda jirta hadduu laba walaalo shan walaalo hadduu meel lagu magacaabo waxaanu baahnay waa waxqato xiqaaq markaad meesha lagu dhigo intii aad saa ku soo jirseen ilaa mucaahada shacabki kula soo galay. Waxaa la oranayaa wasaaradda reer milweynka maqayb reer milweynka maaha shan qoy fi afrof xataa mutacallimiintii xataa ardayga xataa inanka yar baa saabu karaayin xanta dowladeedii aada la sheegay saddex wasaarada baa waxa leegay aqoon waxbarashada ka mid ah wasiir sacanta oo master oo afarta sano waa eragaa wasiir ku xigeen
iyo agaasimaha oo PhD u diyaarinaya waxbarashada ee psychology-ga waxbarashada agaasimaha qaadida sare soo qabsan certificate ku qaad hadda ardayda sheega xanta la yiri qol yaa halka war wasaaradda ay u dirtay nima professor ah walba akhra maaye law mid la akhra maaye si la yiri maxaa loo akhra waa waxaan u diray ka hadal tacliinta ardaydu sidee ardaydu wala sameysaa maxaa tacliinta ka laaban waxa la fogaa laakiin waa diran reerada soo ururay odayaasha dadkii la u tagay ee tan u sheekeyay dowladda taageera kamar waxa la mid ah wasaaradda maaliyadda gabadhu waxay certificate baan ku qaatay kaasoo waxa uu master ka dhigay kanam ha waayay admiir wasaaradda soo xajoway waa mas'uul wanaag hantii uu waxa wasaaradda maaliyadda cidda ka fadhiyay baad leeyahay walaa saw shan iyo afar jir master oo wasaaradda soo xajoway oo bii aadan bartay ayaa ku jiray muxuu soo qabalay dowladda la taageeray oo maalmo dowladda abaal oo maalmo oo yar shariif oo dowladda tan ma ahayn dowladda waa qaleen oo laba tan ka sarashay dowladda sidoo wax ay ila dowladda Ahmed Saki Daahir Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa